madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu maanta xeer madaxweynaha summadiisu tahay 13-ka bisha 8-aad 2020 ku meelmariyey isugu yeedhidda golaha wakiilada cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana u dhignaa xeerka madaxweynuhu soo saaray oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka Star. Sidana markaan arkay qodobka 44-aad firqadiisa koowaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isugu yeedho fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan arkay qaraarka maxkamadda sare kula taariikhay 7-da bisha 7-aad 2020, ujeedadiisuna tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan tixgeliyay muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horreeya ee mudanayaasha golaha wakiiladu si ay u maraan dhaarta dastuuriga isla markaana iskaga dhex doortaan shirgudoonka golaha wakiilada si waafaqsan farqada 3-aad ee qodobka 44-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan go'aamiyay in fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomo maalinta 3-aad ee ku beegan 3-da bisha 8-aad 2020 saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madax bannaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.